assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodkii koonfur hindiya. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, sabskraib inoo saara. Saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheer garaya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka lagu magacaa DJ Tulu ayaa ciwaanada dhankaasi Tulu u qaatay kadib markii uu garaacay filimka Qilaadi dibad iyo dal markii noqon. Sidaa darteed siduu filimkiisa lagama filin inuu sidaa noqon doon, laakiin waxaa u heliyeen dhallinyarada iyo qoysaska maadaama ay ka heleen fariinta filimkan, halka superstaarka caankii Rabita ajaa bannaanka la iska dhigay. DJ Tulu markii aan firnay saaxiibada qiimaha badan 250 tiyaatar keliya filimkan loo qoondeeyey, halka dabcan Rabita ajaa filimkiisa Qilaadi dibad iyo dal la siiyey in ka badan 2000 oo tiyaatar, laakiin waxay u badan tahay la weekendiga markii laga baxo Rabita ajaa tiyaatarada in lagala wareegi doono. Filimka DJ Tulu cid ka filaysa male maalinkiisa kuwaa 3 crore share in laga helo dhankaas iyo Tulugu, laakiin way dhacday oo box office-ka dabcan lama saadaalin karo. 5.93 crore kasoo xaray dhankaas iyo Tulugu, 3.18 crore laga helay Saamiga Guud suuqyada caalamkana ku dhawaad 1 crore filimkan kasoo xareeyay. Dibad iyo dal DJ Tulu wuxuu keenay maalinkiisa kuwaa 8.12 crore oo wuxuu la tartamay Qilaadi maalin kuwaad ganacsigu uu sameeyay, laakiin Qilaadi waa big movie. Sidaa darteed qolyaha cadaladaha qeybiya maalin kuwaad dibad iyo dal DJ Tulu waxay ka heleen 4.33 crore sida haatan diiwaan gashan. Mashruucan qolyaha cadaladaha qeybiya waxay ku iibseen 8.95 crore markuu dib usoo celiyo 9 crore ibar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Haddana lacagtaas waxaa kaga dhiman 5 crore. Sidaa darteed waxaa le marka DJ Tulu weekendigan ayuu dabcan noqon doonaa hit dhammaystiran. Box office-ka lama saadaalin karo. Xitaa waqooyiga Ameerika filimkan 2 maalmood wuxuu kaga soo xaray 200,000 oo doolarka Mareykanka, halka Qilaadi marka la firshan 2 maalmood xitaa 75,000 oo doolarka Mareykanka uu soo gaaray. Marka Rabita ajaa filimkiisu waxba ku dhacay, waxaa ka saameyn badnaa DJ Tulu. Dhinaca kale, Qilaadi markii aan firnay maalinkiisa 2aad ama day 2 wuxuu sameeyey hoos u dhacan caadi ahayn oo saameyn xoogan waxaa ku yeeshay DJ Tulu. Daawadayaashana Qilaadi way iska diideen. Sidaa darteed marka filimkan halgan wuxuu ugu jiraa sidee ayuu ku badbaadi karaa. Waxaa la yaab ah maalin kuwaad Qilaadi 4.30 crore share laga helay, maalinkiisa 2aadna 1.95 crore share laga dhulweynaa Tulu. Waan ka hadleynaa sidaas ay dabcan xaaladdu ugu xun tahay. Saaxiibada qiimaha badan, tirsiga 2 maalmood filimka Qilaadi Tulu wuxuu kasoo xareeyay guud ahaan ganacsigiisa guud 15.35 crore, iyadoo qolyaha cadaradaha qiimaha 2 maalmood filimkan Saamiga ay kala dhulweynaa Tulu uu gaaray 6.25 crore. ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la isku daro filimka lagu magacaabo Qilaadi tirsigiisa 2 maalmood haatan wuxuu marayaa 12 crore. qolyaha cadaradaha qiimaha Saami ahaan waxay ka helaan 7 crore. kuma filna filimkan daawadayaasha qiimaha badan lagu iibsaday 22.80 crore, sidoo kale laga rabo 3 crore ibar dib inuu usoo celisho. haddana waxaa u taala shaqo ku aadane 16.47 crore sidoo kusoo celinaya sheerkiisa, xuja ku tahay marka filimka Qilaadi. marka box office-ka lama saadaalin karo, waxaan u leeyahay waxay tahay cid filaysa mal DJ Tulu ayaa ka saameyn badnaan doona filimka Qilaadi. saaxiibada qiimaha badan, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxay tahay qoyska la yaqaano Shetty Family ma ahan Sunil Shetty qoyskiisa, waa Shilpa Shetty qoyska kasoo jeedo, ayaa maxkamadda ku taal Bombay, gaar ahaan deegaanka Andheri looga wacay. sidoo kalena waxaa lagu heystaa deyn ku aadane baabuur ee qoyskan qaatay inay iska bixin waayeen muddo haatan kasoo wareegay 7 sano kahor. sidaa darteed maxkamaddu waxay u sheegtay 28 bishan Febraayo Shilpa Shetty, walaasheed Samita Shetty, aydan atrishe ah iyo hooyada lagu magacaabo Sunanda Shetty inay maxkamadda imaadaan, waxaana soo dacweeyay ganacsada usoo degaan baabuurta lagu raaxaysto. sidaa darteed marka Shilpa Shetty baxri ku jirtaa, waxaan laga rabaa qoyska inay baxshaan lacag gaarisa 120,000 ama u dhigmato 2,000,000 oo rubiis oo dollar ahaan noqonayso 27,807 dollarka Mareykanka ama ku dhawaad 28,000 oo dollarka Mareykanka ayaa laga rabaa. sheekada markii dib lagu laabto waxay dhacday sanadii 2015. saaxiibada qiimaha badan, Shilpa Shetty aabaheed mas-uulka lagu magacaabo Surinder Shetty haata ma noolo. waqtigaas ayuu wuxuu ka qaatay kambanigan baabuur ka qaatay, sidoo kale tan interest waxaa sana lacag dulsaar ama riba gaaraysa ah sanad kasta inuu bixiyo 18,000 riba dulsaar sana. dabcan wuu iska yareynaa baabuurta uu qaatay, laakiin waxaa dhacday odagiiba wuxuu geeriyoodaba sidii diiwaan gashan sanadii 2016 uu geeriyooday asigoo deyntii lagu lahay. waxaa dhacday saaxiibada qiimaha badan, kambaniga dabcan deynta ku lahaa odagaas inay ku wargeliyeen deynta lagu lahaa aabahood, oo dabcan waxaa dhacay SCG. marka dambena waxay dhaheen wax lacag aan bixinayna ma jirto. ninkaa marar kala duwan codsi u diray, waa laga diiday. ugu dambeyntii maxkamaddu ka dacweeyey, haddana maxkamaddu waxay qabatay kiiskan oo Shilpa Shetty iyo walaasheed hooyadeed waxaa laga rabaa 18 bishan Febraayo inay maxkamaddu soo koraan ama iska baxshaan lacagaha gaaraya 120,000 oo lagu heysto. saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstar Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Prithviraj. waxaa si rasmi shaaca loo qaaday in la daawan doono 12 June 2022 ama bartamaha sanadkan. filimkan Akshay Kumar waxaa ku wiliis gabadha lagu magacaabo Manushi Jilar oo ku guuleysatay quruxda adduunka 5 sano ka hor. sidoo kale Sony Sood iyo Sanjay Dutt waxay ku leeyihiin doorar muhiim ah kambaniga Shart Films ama mashruuca maalgelinayso. sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Prithviraj waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 12 June. mashruucan saameynta corona qabsata maana waxaa la daawan lahay
labaatankii Janaayo ee aan ka soo gudubnay. Isla kambaniga Shad Films waxay shaaca ka qaaday filmkooda Shamsheera oo Ranbir Kapoor hoggaamiyay in la daawan doono 22-ka bisha July. Filmkan xisaab badan Ranbir Kapoor waxay ku xifaaltami doonaa Sanjay Dutt. Sidoo kale xidigta caanka Vani Kapoor ayaa door muhiim ah ku leh. Waa film dabcad ka hadla arrimaha burcadka iyo xilliyada horumarka la joogay. Mashruucan xisaab badan Ranbir Kapoor wuxuu sheegay qof kasto daawad inuu ka heli doono. Saa dartay markii RK uu soo laabtay filmkii Shamsheera waxaa la daawan doonaa 22-ka July, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Karan Malhotra oo hadda ka warsameeyay filmkii Agnibad ee super hit ka weyn noqday, kaasoo dabcan Hertig Roshan iyo Sanjay Dutt ay ku xifaaltameen. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah John Abraham Xaqiiji inuu sameyn doono filmkii saddexanaha caanka Force 3 qayb saddexaad ee Force. John hore wuxuu sameeyay Force iyo Force 2, inkastoo ganacsi ahaan filimadaas heerkii laga rabay aysan gaarin, haddana John wuxuu ku helay ammaan ballaaran sidoo kale TV-yada satellite-ka. Marka la fiirsho dhanka digital-ka ama OTT-ga, aad ayay kaga gadmeen. Saa darteed, marka shacbiyadu u leeyahay taxanaha Force awgeed ma dhiman doono. John hadda wuxuu sameeyay tilaabo kale oo ku aadan producer-ka ama soo saaraha labada qaybood u sameeyay filmkan ayuu dabcan kasoo gatay, oo mas-uuliyadda John Abraham la wareegay si dabcan Force 3 u tayeeyo. John Abrahamna bilyan wuxuu noqday producer, oo waxaan ognahay company aflaanta maalgelisay lagu magacaabo John Entertainment. Saa darteed, marka xidigan caanka ah hadda wuxuu gacanta ku dhigay taxanihiisa Force asiga iskale oo sii wadi doona. Wuxuuna sheegay bartamaha sanadkan ama daawadaash qabad horaanta sanadka 2023 in shaqada Force 3 ay bilaaban doonto. Marka John iyo action-kiisa Force 3 uu isla soo laaban doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Tiger 3 update. Kugu dambeeyay waxay tahay Salman iyo Katrina Kaif waxay aadeen dhankaasi caasimada Hindi ee Delhi si ugu soo duubaan jadwalka ugu dambeeya. Meegasta Salman qan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa Tiger 3 noqon doona filmka sanadkan ugu weyn, iyadoo la daawan doona qaybaha dambe ee sanadkan. Filmkan waxaa dabcan door xumaan ku matalaayo xidiga awoodda badan Imran Hashimi. Kambaniga Shad Films waxay ogolaansho ka heleen dowladda dhexe Hindi, gaar ahaan xarunta caasimada Hindi looga taliyay Delhi, in loo xiro maalmo kooban, iyadoo lagu duubi doono qaybaha ugu dambeeya filmkan action holac ah. Waxaa isaga hor imaan doona Salman qan iyo Katrina Kaif oo dhinac ah, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Imran Hashimi oo dhinac gaar ah. Filmkan Manish Sharma wuxuu ka yahay director, sheekadana waxaa qoray ninka lagu magacaabo Aditya Jabra. Waa film weyn oo sidoo kale la hubo in Shahrukhan door marti uu ku yeelan doono doorkiisa filmka Pathaan uu ku matalayo, halka dabcan Hertig Roshan la sheegay haata mowqifkiisii hore uu kasoo dabcay oo laga yaabo Tiger 3 inuu muuqaal marti ku yeeshay iyo filmka dabcan Pathaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay jadwalka Tiger 3 ugu dambeeya waxaa la soo gabagabeyn doonaa 27 bishan Febraayo. Saa darteed, marka inta bishan ka dhiman, Saluu iyo Katrina iyo sidoo kale Imran Hashimi dhankaasi caasimada Delhi ayay waqti ku qaadan doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana filmka lagu magacaabo Dadu oo hoggaamiyalkiihii dabcan Rajkumar Rao iyo gabadha lagu magacaabo Vumi Bhatnagar ayaa u soo gashay filmkan 60-70% sare oo kacan uu sameeyay maalinkiisa labaad oo Sabti ahayd. Filmkan waa laga quustay, laakiin hadda ganacsigiisa sare oo kacan uu sameeyay waxaa laga yaabaa in weekend-ga si fiican u gabna maanta Axad u dambeeso. Waxaa u soo gashay filmkan in Sabtigiisa kuwaad uu keenay 2 crore iyo bar, tirsigiisa muddo 2 maalmood, haatan wuxuu soo xaray 4.25 crore. Shabakada Box Office indii waxay leedahay astaan wanaagsan, xitaa haddii filmkan uu guuldareysto xilli sare oo kacan uu sameeyay, dhawaanaha film sameeyay lama arkin, taasoo ay ka dhigantay rajo inay jirto oo daawadayaasha dabcan bannaanka loo soo saari karo haddii film weyn uu soo baxo toddobaadyada nagu soo foole. Guud ahaan, barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka jiraan, intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.